وارين فجع يا مكاكو نغطي دادكا كودة غن دقمدا حمر ججابي مقرادة مغديشو كدي مركي حرادة شايلة راية دقمدا حمر ججابا ويسكو ديلا قاشان لده ها عبد علي سيد وكاتر سناعيدن كبوليسكا الصوماليا انكستو ديلكا مرحومكا اللو صبا بينا يو دارو فردان كان الله شاولاسو درسي مالميه يدنبي ما داما لقور قليين هويقا وكدة غنية هاي حرادة شايلة راية لدومينا يو تاسو والوال كوابور تالاو نحريستي gaashan la dhahay Cabdi Cali Siid haaska sargaalkan saakiis dilay waxay warbaahinta u sheegtay in sayigeeda uusan is dilin balse la dilay waxaan ahay marxuumka meesha siyaalada uu qabay haaskiisi baan ahay arurtiisi waa kuwaana sargaal booliska buu ahaa oo gaashan la dhaxa meeshaan baan deganay deegaanku ahayn waxaan ku yirgeliyay shalay in la yiri dhulka waa la duminayaa maxaad uga bixi weysay wuxuu yiri talyaan oo meel aan aado meel aan garanayo ma jirto hadaan bixiyna wuxuu yiri waan ka duminayaa dumiyo uu tan shana shaqada ku ma qabsanaaye waa la wacay xafiiska tal waxa laga wacay guud xafiiskii buu tagay waxa lagu yiri in soo xukumeyn baa loo soo dirayaayo guddi baa loo saarinayaayo oo guraa ku laabo xalay saddex saac aanu kala seexanay koortii aan seexanay shan saac aan ka seexanay anaga koortii aan seexanayna saakadan soo baxna laba saac ibar la marayo meedkiisa wax xadhixisa lagu arkay in ciidanka uu baan tusay meesha jooga in waana la dirayo qof asagu waalan ama wax cudur qabay midna ma uu aha een qarkoodna waxay magaalada galiyeen ninkan waa laayay mooto ay jugsiisay mooto jugsiisa way jirtaa laakiin ma waalayn wax cudurna ma uusan qabin nin reeriisa dhaqanayo shaqadiisa aad ayo dantaas yaqaan waa aha een culayska jirana de ilaahay ba garan kara inta uu leegihay marka wax is dilaad la ma jiraana waa in la dilo si uu la kaca loo dilay wixii dulana waa lagu daba jiraa waa la raadinaya een isaga xalay saddex saacba telefoon loo soo diray waxa lagu yiri waa lagu dacweynaya isagana waa la dacweynaya waa la xiraya gurigana waa laga duminayaa ilmahan waa lagu laynayaa meedkan saaka laba saac bar baan aragnay xirada dhexda ku labisnaa geedka sartiisa oo labisnaa diriiskiisa qaranka labisan ayaa geedka meesha dhakada isaga u sareysa soo ku xirxiran baan ciidankuna tusayno dheena aabiino meed halkaas yaalana ku wargeliyay anigu wadii aad waa dareemi kartaa maama la yiri ninkaadii baa dhintay iyo ilmaha abahooda dhintay la yiri waa dareemi kartaan qalbigooda iyo waxay tahay waxyaabaha gaari kara anagu qalbi maana helin fursad maana helin dhanka kale mid ka mid ah haweenka dariska la qoyska marxuumka geeriyooda ayaa dareenkeeda ku cabiraysa sida ay u aragta dhacdadan maamooyinka deriska ahayo meesha laga rarayaan ahaa deriska ugu dhow ayaan ahaa wiilkan dhimanaya annaga habeen hore ayaa odayaashayada lala soo hadlo waxaa la yidhi shaqada ayaad ku weynaysaan haddii aadnan meesha iska guuran oodna caruurta aadnaan raran shala subax wayna rareen odayaashaydiiyaana raray isagoo nabad qabo caafimaad qabo halkaa fadhiya gurigiisa iridiisa aniga qof iga aragti dambaysay ma jirto anigaygan halkaasuu fadhiyay markaan gaariga halkaa kala baxay wax cudura iyo wax balaayaana ma qabin marxuumka dhintay samir cabdirazaaq umar wararka warbaahinta ista magaalada caasimadda muqdisho